halkan waxaan ka salaamayaa oon salaan iyo tahniyad u dirahayaa naftoodorayaasha jiidda hore iyo xaasaskooda iyo agoonta reer Ogaadeniya. waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Ogaadeniya meel kasta uu joogo mas'uuliyiinta marwooyinka odayaasha culimaawidiinka dadweynaha caawa hoolkan isugu yimid ee soo camirayna waan salaamayaa. salaan kadib wax yar oo kooban baan hadda ku soo qaadayaa maadaama uu iska batay hawlihii hadda waqtiguna iska soo gaaban yahay. waxa yar aan ka hadlayo waxa weeyaan dhanka Ogaadeniya waxaa jirta oon caawa xoogaa u yar kululahay dadka ka tagahaya adduunka daafihiisa ee tagahaya Ogaadeniya. waxaan odhan karayaa dadka Ogaadeniya u dhashay ama Soomaaliyeed ee tagahaya waddanka Ogaadeniya gumaysiga Itoobiya ee xasuuqa iyo gumaadka noo geystay ayaga ayaa ka sii xun baan odhan karayaa sababta waxa na dulmiyay ee na xaqiray ee na duudsiyay waa ayagaan odhan karayaa. waxa weeyaan waddanka markii ay tagaan waxay ku sheegaan horumar baa ka jira nabad baa ka jirta barwaaqa ka jirta ayay dhahaan. markaas waxa weeyaan horumarka ay sheegaan kolkaan hadda ka soo qaada magaalada Jigjiga way dhisantay oo way ballaaratay laakiin yaa dhisay waa meesha taala. Jigjiga waxaa dhistay ama dad dalka dibadiisa ka tagay ama dadkii dhammaan Ogaadeniya deganaa oo dhan oo qaarna iska dhisay qaarna ay naf u geysay oo ku qaxay magaalada dhistay oo horta ballaadhiyay Itoobiyana ma ayna dhisin kilalka shanaad kuwa ka talinayana ma ayna dhisin. marka waxa weeyaan kolkii aan dadka qurba joogta wax weydiiyo horumarka ay sheegaan jeelka la yiraahdo jeel Ogaadeen subax kasta oo waagiisu bariyo ugu yaraan dhowr iyo 30 ruux oo meyd ayaa laga saari jiray. waxayna u dhiman jireen jirdil joogta iyo baahi joogta iyo hurdalaan joogta ayay u dhiman jireen. ayagu markii ay dhahaan waxbaan soo arkay intii aan anigu hadda jeelka joogay 2 jeer bay niman la qurba joog baan nahay noo yimaadeen laguma sii daynin jeelka gudihiisa barxad kora uu leeyahay baa maxaan ku dhahay la fadhiisiyay iyagoo dhowra. waxaa la soo saaray xagga dumarka iyo xagga ragga dhowr ruux oo kolka waxoogaa la yar dhowri karayo. halkana boolis baa ka taagan annagu waxaan qabin baa markaas leeyahay waa inaad sheegataan. waxaan halkaa ku sheekaynaynaa meesha barwaaqan ku qabnaa waxbaa nala baraa cuntaan haysanaa nalama jirdilo nalama kufsado nalama dhibaateeyo. meeshan waxaanu ka helay waxbarasho iyo nasriyaan ka helay ayaanu ku warbixinaynaa. hadduu qofku wax ka badaan sheego markii la baxayaa laga jarayo awowgii lagu naaraya. marka waxa weeyaan waxaa kaleeto noo yimid 2 jeer hay'ado ka socda qaarna xagga federaalka ahaan kuwa kale cadaan bay ahaayeen. kolkii horeysay waa naloo yimid waxa la yiri haweenka caruurta haysta waa la sii daynayaa dhammaantiin soo baxa. haweenkii waa nalaga ururiyay intanadii kala la reebay. marka haweenkii markii nalaga bixiyay waa la soo xaseeyay oo meel baa lagu soo xaseeyay. markii halka lagu soo xaseeyay qoliyii kale noo yimaadeen warrama baa la yiri intanadii kala loo yeeray si aad wax u qabtaan baa lay noloshiina maxaan ku dhahay jiifkiina cuntadiina wax kasta ka warrama. hay'adda yaa la soo tusayaa dad waxoogaa socon karaya oo iska yar lugayn karaya la soo tusayaa. markaas waxaa jirtay niman dhowra inay maaragtay si xaqiiqatuna u sheegeen dhibaatada ka jirtay jeel Ogaadeen. kadib markii ay hay'addii tagtay raggii in maaragtay habeenkii lala baxay xadhiga ninba si u yaqaanaa ee dharka lagu wadho ama bijiga la yiraahdo caaga la yiraahdo in lagu dabay. cabdirasaaq nuur ciise ka mid ahaa maxamed badmaax baa ka mid ahaa siyaad maxamed samatar baa ka mid ahaa. rag idoo koox oo habeenkii raggii maalintii runta sheegay habeenkii halka lagu soo wada saqiyay. maalintii meel jeelka dhexdiisa ayaa maxaan ku dhahay sidan oo kale shirna loogu qaban jiray rag iyo dumarba. barxad yar oo sidan oo kale oo jeel ku leeyahay ayaa markaa dadka lagu iqaabi jiray. meydadkii baa la soo dhigay waad garanaysaan baa raggaas mar dambe cidii warbixin jeelka ka dhiibta sida ay iska xun baa loo galayaa baa leh. marka dadka hadda maanta hoolka fadhiya waa dadka qurba joogta sheegan haya
ma waxaa horumara haweenka iyo ragga intii la wada qaawiyo barkada biyaha lagu wada gurayo ma waxaa horumara 20 gabdhood oo caawa jeelka ku foolatay 5 inay nolol kaga kacdo 15 kalena ay meydaan ma waxaa horumara 15 ilmood ay dhaleen meel la geeyay in la waayo heliyadoodii la siinin ma waxaa horumara inaan gabdhaha meydkoodii heliyadoodii la tusin ma waxaa horumara ragga hortanada lagu qaawinayo alaabtooda la isku xidhxidhayo marka waxaan odhan karayaa gumaysiga Itoobiya ee xasuuqa iyo gumaadka u geystay shacabka reer Baadiyaha waxaa ka sii xun oo na dulmiyay oo na xaqiray oo xaqanagi aasay dadka dibadda ka imanaya marka waxa weeyaan ilaahay waxa lagu maadiyay ilaahayna inuu la xisaabtami doono ogaadayna way xoroobi taariikhda ogaadayna in maaragtay lagu la xisaabtami doono dadka intay halkaas tagaan waxaan jirin halka ku soo dhigaya waxaa kaleeto oo jirta ciidamada new booliska leeyahay iyo kuwa kale oo isla socda habeenkii inay imaanayaan xabsiga guryaha gabdhaha dumarku ku jiraan in la furahayo gabdha la soo qortay in lala soo baxayo in la kaxaysanayo gabdhaha qaybna ayagoo la rafaadiyo la sixiyay in lagu soo celin jiray qaybna aan lagu soo celin jirin waxaa kale oo jirtay markii ay dadku dhintaan meesha la yiraahdo gidibka ee baliga weyn ee biyo ahayd in maaragtay dadka intii dhagax weyn dhexda laga xidhay si uu meydku kor ugu soo bixin hoos loogu sii aasahayay marka dadka qurba joogta ayagoo wax badan og oo dhibaatada wadanka ka jirta og waxaa kale oo ay dhacayaan horumarka jira wadda jirtiya kan wadadan yar ee hadda jigjigi ilaa goday bay isku xidhaan xataa afdheer ma sii gaarsiisna federaalku asaga dhistay inta ayartood moodo waliba wada iska ah waxayna u dhisteen markii ay ciidamada ONLF jidka ku dhibeen ama miinooy u galiyeen ama ay dagaalo ku waxeeyeen si gurmadku ugu fududaadaya inta yar ee laamiga la saaray magaalooyinka markii aad tagto hal wado oo xaafadaha u kala leexanaysa ma jirto laamiga jigjiga dhexmara kaliya 2010kii markii jeelowaadeena la geeyay waa maxaan ku dhahay la dhisayo la saaray takaleeto dadka kale ee Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyagana markii aniga la iga qaaday jeelowaaden ee la geeyay sababa xabsiga wax jinsiyada Soomaaliyeed kaliya ay xabsiga ku jiray dadka meesha ku xidhnaana wuxuu u badnaa axmaara iyo oromo oo sidanada kale siyaasad loo soo xidhay markaas waxa weeyaan hal baan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed aniga magacayga la iigu yeeri jiray wuxuu ahaa Soomaali markii la ii yeerayna dhaw awaytii Soomaalida ahayd neey Soomaaliyeed hal Soomaali baa la idin jiray magacayga caadiga la iigu yeeri jiray la iigu mana aqoonin ta kaleeto ninka jananka ee haysta jeelasha federaalka markii la soo gudbiyay aniga kiiskayga uu qorayay qofna waxoogaa uu yar dhinaca dhulka dhigi jiray annaga oo hurdo u helaynin jirdilka badan iyo jiirista badan ee caawa lagu sameeyay maxaabiista marka maxaan ku dhahay labada dambe ee habeenimo ragga laga soo bixi jiray dumarka lagu soo wareegi jiray marka annaga intii la soo bixiyo tii xaamila tii ilmo haysatay oo mush ahayd tii aan haysanin tii duqda ahayd ee burdida haysatay halka intii fiilana la geliyo oo maxaan ku dhahay dharkana laga wada saaro biyana lagu rusheeyo qofku markuu qaawan yahay ee markuu qoyan yahay iyo markuu qalalan yahay markii qoyan yahay uu shaqo qabsan ogta markaas intii biyaha saana lagu rusheeyo annagii oo maaragtay kun iyo hayay dumara yaa usha saana lagu garaacay ilmaha yarka markay ooyaan si naxariis darra intii saa garabka loo qabto saa loo turaa la dhigi jiray war u baadashay ha u naxariisanina xagga u tu marka waqtiga iska yar waad aragtaan gadaal baa laga hadlayaa maxaan ku dhahay waxaad ogaataan dadka halkan isugu yimid ama dhanka Soomaaliya ama dhanka Ogaadeniya wadanka dadka tagahaya xaqirahaya maxaabiista jeelka ku dhimanaysa waxaan qabnay jirdil joogta baahi joogta hurdo la'aan joogta ayaanu qabnay intaba waxaan uga daray cunto la'aanta wallaahi waan ku dhaartay heerarka gaarkeed waxaan gaarnay baatigii aan qabnay inaanu baahi daraaddeed cunno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh